جامعادة شيف الفريق إذا مقلده برعاية أرضيلة صدت كان كبح حيث جامعادة واحد الحيس إياه قنكر سوكي سي بورتا تاريخي قايق عن لباح وحانا هالكاسي أرضيدو سيوي نسوكي لتي بورتا قاعن لباح أرضيلة أي اللوقب تي كلان أقون سوي دارسي أها كلان كاسي أولقاه اللي مرحلة لها عصبة يوجد بيان وحبر الشادة كدب أرضيدو ee ka hor imadoona sidoo kale ardayda ayaa waxa la weydiiyay doorka qorshaha jaamacadda ay ku soo biiri karaan maadaama ay yihiin ardaydi koowaad ee jaamacadda ka baxday waxayna soo jeediyeen talo iyo tusaalooyin mugwiin lahaa ugu horeyntii waxa halkaas si wada jir ah la gudoomiyay jaamacadda Shifa farciida burco professor Ismaaciil Maxamuud Arhaale iyo gudoomiyaha xiga jaamacadda Shifa dr Maxamed Cabdi Farax oo tilmaamay ujeedka safarkoodan safar talxiis aqoon kororsi xuk kala qaadasho wixii duruusta nolosha ku saabsan in lagala hadlo oo lagala taliyo oo talooyin la siiyo oo qofku sidoo nolo halganka nolosha meel wanaagsan uga gali lahaa lagu sii macsalaameeyo oo talooyin laga siiyo oo macallimiintii iyo dhakhaatiirtii wax u dhigi jireen ay siiyaan oo maamulka jaamacaddu uu siiyo ardayda laftooduna ay iswadaarsadaan qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay in xuk kala qaadasho la sameeyo oo intaa saddexdaas sano feedback ardaydu ay na siiso wixii positive ee jiray intaa halganka dariiqa ay ku soo jireen waaba positive laakiin bal wixii tala iyo ama dhaliilo ah ee u muuqday saddexdaas sano feedback isugu jira wixii ay arkeen iyo waxa ay la kulmeen positive iyo negative ba inayna la wadaagaan annada kolleyba wixii tala ah aanu siino ee ku saabsan arrimaha inaanu kala hadno macluumaadka dareenka rasmiga ah ee ka qaban saddexdaas sano ee dariiqa ku soo jireen maadaama iyagu ahaayeen qoladii lagu furay jaamacadda ama loodkii ugu horeeyay jaamacadda Shifa Burco lagu furay marka waxay hayeen khibrad badan oo ku saabsan sida ay wax u socdaan marka inaanu anagu marka iyaga arday u noqono oo dhageysano oo nidaano bal wixii inta aad la soo kulanteen noga warrama runtii barnaamijkani wuxuu daaranaa ardayda jaamacadda gabagabaysay oo runtii macasalaameynaysa jaamacadda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddu inay isku macasalaameeyaan oo barnaamijkan lagu qabto markaa meel ka baxsan magaalada ay nasiib yeelato markaa deegaanka gacan libaax in lagu qabto barnaamijkan oo ka koobnaa markaa dhowr qaybood oo ay ugu horreysa markaa ardaydu inay dalbarasho soo sameeyaan runtii qaar badan oo ka mid inaanay markaa meeshan hor usoo arag inay markaa deegaankan iyo intii u dhexaysay ilaa Burco ay markaa soo bartaan ama ay soo arkaan marka laga istaago aqoonta ay barteen taasi ardayda waxaan filaya inay u tahay tusaale fiican baahida caafimaadka ee deegaanada ay wax ka barteen taala intay leeg taasi waxaan filayaa inay u noqon doonto khibrad fiican dee meelahan usoo shaqo tegi doonaan qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Shifa iyo ardayda ayaa u mahad celiyey maamulkooda sidoo kalena ka dareen celiyey safarkooda dalxiiska iyo aqoon kororsiga ah ay ku tageen buurta gacan libaax maanta waxaan koo dardaarmayna maanta ardayda qalin jabinaysa inay maanta maadaama ay tahay maalin ka duwan maalmihii kale inay dalkooda arkaan ka faa'iidaystaan deegaanada bartaan jaamacadda iyo maamulkeedana waxaan ka codsanaa inay hawshan ay maanta bilaabeen ee ah markaa dalbarashada iyo aqoon iswaydaarsigaba inay halka kasii wadaan barnaamijkani wuxuu ahaa masafarkani wuxuu ahaa safar wajiyo badan leh safar dalxiis buu ahaa safar runtii aan oran karno research buu ahaa oo yani wax lagu baaday ama wax lagu baranaya buu ahaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii doktoradeedii yani nagu soo tabcay ama runtii nolosha waxyaabo badan oo kala duwan naga soo baray waxaan halkan mahad ballaaran aan uga dirayaa gudoomiyaha jaamacadda iyo gudoomiyaha ku-xigeenka shaqaalaha jaamacadda Shifa University ay isku macal salaameynayaan maamulka jaamacadda iyo ardayda islamarkaasina talo iyo tusaaleba la isweydaarsanayo nolosha dibaddana wax badan looga sii iftiiminayo dhinaca kale wuxuu daaran yahay dalxiis sida caadada jaamacadda u ahayd jaamacadda Shifa farceeda Burco waxaan mar walba heli jirnay wax ka baxsan xiisadaha siminaarana loo qaban jiray doodaana loo qaban jiray waxaanaanu ka qayb qaadan jirnay baahiyaadka gobolka yaalla oo outreach ayaan bixi jirnay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu helno maamul waqti sidaa noola qaadanaya wallaahi maanta inaba caadi maaha ismaalahay nolosheeda meel sidaan oo kale abaaba samaysanba amaad dhex imanaysaaba kawa cajiib aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxda jada jaamacadda Shifa oo imaanta iyadoo keentay aad baan ugu faraxsannahay aadna waxa lagu mahadcelinaa macallimiintayada iyo maamulka jaamacadda markaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ardaydeeda qaaligaan maanta la qaadanayo sanan wax soo baranaynay noloshii waa maalin naga duwan maalmaha kale weyeen maanta intaan garanayo cabdisaaq oo dhaafteyo halka waxay waa godkii libaax godka baan ku jirnaa imika waxaanaan meeshoo ka filanayn ayaan ugu soo galnay waa god la yaab leh waa mucjisaadka rabaaniga wey waa cabdirasaaq runta telefishinka caalamiga ee saab godka gacan libaax hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya
hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 ama xidig 2 2 tayo waa telesom